madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug dr maxamuud cabdi xilmi timaqraje ayaa waxa garoonka diyaaradaha magaalada gaalka ay ku soo dhaweeyay boqolaal dadweynaha qaybihiisa kala duwan ee shacabka galmudug ah culimaauddin saraakiisha ciidamada qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka galmudug soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta iyo kuwa bariiska galmudug kadib kolkii uu soo gaaray madaxweynuhu xarunta madaxtooyada ee galmudug wuxuu halkaasi kula hadlay boqolaal ka tirsan shacabka galmudug xoog kuma noolin sharci darrana kuma noolin na waxaan nahay dad ahlulcilmi ah oo ma aragtay muxuu ahaa culumo ahaanahay dad dadka wax u taranahay dad dadka wax u dhoomanahay qofkana waxaa hogaamiya diintiisa hogaamisa qofka qof bulshada meesha rabaha kaga jiro waxaa hogaaminaya diinka uu leeyahay waxaa ka celinaya qofka kale waxaa yacni qalabku u gafo haweentiisa muxuu ahaa caruurtiisa daraskiisa dadweynaha ummadda yacni siduu ula dhaqmaayo waxaa xakameynaya hadda diintiisa intay laagta qofka ahludiinka wax ma dhaco wax ma xumeeyo wax ma halleeyo ammaanadana ma agmaro marka waxaan u malaynayaa alxamdulilaahi tacaala ilaahay idinkiisa intay noo gaartaba dhinac inaan ahludiin nahay dhinacna dad ahlucilmiana meelahan waa lala orordaa dadka qaar muxuu yaqaanahay dhaan muxuu yaqaanaa nin halkan uma aynaan imaan dadka inaan xoogno dhaqankeennana maa ummaddaan isku dayaynaa inaan wax u qabanno qasadkeenna horena kaas buu ahaa ilaahay baa nagu og haddaan wax u qaban waynana halkaasaan ka baxayno sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane cali tooyo oo u mahad celiyey dadweynihii kasoo qayb galay soo dhaweynta aad u yahay khudbadayda iyo kelmadda aan shacabka u sheegi doono insha allahu gadaal baan u dhiganhayaa waxaan intaasan oo ka wakiil oo magacoodana ku hadlahayaa aan ku soo dhaweynahayaa madaxweynaha galmudug state mudane maxamuud cabdi cilmi inuu yidhaahdo kelmaddiisa oo ummadda shacabka intaa sugaysay nabadoon cismaan nuurqayd oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee galmudug ayaa isaguna halkaasi ka hadlay una jeediyey ammaan maamulka galmudug oo aan maanta aeroboorka ka soo dejinay safarka wiinoo yimidna safar qayr qaba oo wanaagsan oo hididiiro iyo qayr le allah nooga dhigo haddana intaan galabtay ka soo qayb gashay iyo intii kaleetoo ka soo qaybgeli ka dhana waxaan ku salaamaynaa in lagu soo dhaweeyo qof waliba sidii uu ku taliyo oo taladiisu ku wanaagsan tahayna aanu gaaro haddii aan la yidhaahdo wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug doctor maxamuud cabdi cilmi timakala jeex oo dhoweynaha socdaalka ku marayay dalal ka mid ah dalalka afrika iyo dalal kale ayaa dib ugu soo laabtay magaalada gaalkacyo waxaana dibisoo noqoshadoodana kusoo beegmaysaa xilli deegaanada galmudug ee ka socota u diyaargarowga xuska sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay aasaaska dowlad goboleedka galmudug cali maxamed nuur tv ga caalamiga ah ee honkeybel magaalada gaalkacyo